dacwo waa gabadhaas hodan ah oo sanad mootan oo magaalo madaxda Puntland lagu dilay oo harkii duhurkii gurigeeda loogu soo dhacay oo laguna qabsaday laguna ajalay oo ku dhimatay baan dowladda dacwo ugu ah. dacwadaan ahayna waxa weeye madaxweynaha u sarreeya iyo ninka u hooseeya Puntland isku si inay xaqaas ii mariyaan oo sida cayshe xaqeedii noqday ay iigu xiriirshaan yaan u fadhiyey. haatanna waxaa ka doonayaa dowladda sidii la digeed sidii oo kale inay iigu xaq mariyaan baan ka doonhaya. kiiskeedii awal lama qaadin, waa iska bololay. haatanna dowladda waxaan codsi u ahay oo dowladda barakaysan codsi aan uga doonayaa xaqa gabadhaasu ay leedahay oo xukunka iyo dowladda ay ku leedahay anna aan ku leeyahay oo aabaheed ku ahay oo aan ku doonayo in la ii xaqiijiyo.